ogeysiis muhiim ah iyo war farxad leh. Aqabtiri School of English waxuu ku hayaa fursad dahabiya. Ma qabtaa baahi dhanka luqadda Ingiliishka? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Aqabtiri School of English waxuu ku hayaa koorso Ingiliish oo free ah oo aad ku baran karto si lacag la'aan ah gebi ahaanba. Fadlan haddii aad danaynayso, koorska waxaa lagu qaadan doonaa buugaagtan shantan buug hortaada ka muuqato. Waxaa ugu horreeya buug ereya ah, wuxuu ka kooban yahay 4,000 erey iyo fasirkooda ayaa koor qoran. Buugga labaad waa buugga 12-ka tennis iyo basketball-ka qaybiisa kala gedisan. Buugga saddexaad waa buug ficilo ah, ficilada loo yaqaan regular iyo irregular verbs. Buugga afaraad waa buug wada sheekeysi ah, sidoo kale buugga ugu dambeeya waa buug grammar ah. Shantan buug ayaad ku qaadan doontaa koorskan free-ga ah. Fadlan haddii aad danaynayso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka qaybta hoose ku qoran. Mahadsanid.